waxaan ugu baaqanaa cid kasta oo waxa weeye mansab awoodeed oo dowladnimo haysa inay ka cadaalad samayso shacabka reer Soomaaliya dhexdiisa loo cadaalad sameeyo. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Muxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa bogaadiyay shacabweynihii Soomaaliland ee ka qayb qaatay isku soo bixii lagu taageerayay baarlamaanka dowladda Ingiriiska ee ka dooday qadiyadda madaxbannaanida Soomaaliland. Xildhibaanku sidoo kale waxa uu sheegay in la gaadhay waqtigii ururka Midowga Afrika iyo sidoo kale dalalka carabtu ay dhexdhexaadin lahaayeen Soomaaliland iyo Soomaaliya. Haddii aan ku horreeyo, waxaan runtii si meelgal iyo sharaf leh ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland ee maalintii shalay 20 bisha January 2020 ku muujiyay qadiyadooda iyo rabitaankooda guud ahaan magaalooyinka Soomaaliland iyo tuulooyinka iyo meel kasta ay joogaan shacabka reer Soomaaliland ee ay ku taageereen rabitaankooda iyo arrintii qadiyadda Soomaaliland ee lagu horgeeyay guriga baarlamaanka waddanka Ingiriiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waayeelkii iyo haweenkii iyo ardaydii iyo dhalinyaradii iyo haldoorkii iyo cid kasta oo hawsha ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Dadka reer Soomaaliland waxay doonayeen in la helo Soomaali isu timaada, laakiin hanka iyo himilada ay ka lahaayeen inay runtii u hubiyeen dowladnimadii ay heleen dadka reer Soomaaliland waxaa hankaa jabiyey dadka aan la midoonay ee Soomaaliya. Dhaawacii soo gaadhay, dhibtii loo geystay, kadib dadka reer Soomaaliland waxay dib uga fikireen inay dowladnimadoodii dib u jagleelaan 1919-kii. Arrintaasina kumay iman baryo iyo runtii in la yidhaahdo dowladdiidu waan la noqonnaa, laakiin waxaa loo soo maray xarbi iyo dagaal iyo juhdi ayaa loo soo maray in la helo dowladda Soomaaliland oo dib loo helo oo dib loo hanto. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa shacabkaygii maanta inay ku noolaanayaan nabad, inay ku noolaanayaan xurriyad, inay ku noolaanayaan dowladnimo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dadkii hawshaasi kaalinta mugga iyo miisaanka laga soo qaatay. Arrintaasi waxay ahayd dagaal toos ah oo arrintaa lagu hantay. Maantana waxaa socda dagaal siyaasadeed oo dowladnimada Soomaaliland la doonayo in lagu wiiqo. Waxaan jeclahay inaan halkan ka hadlo qadiyada oranaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadal ha ku dhammaystaan, laakiin waxaan u sheegaynaa Midowga Afrika, dalalka carabta iyo guud ahaan qaramada midoobayba, dalkaasi aanu jaarka nahay runtii waa dal aanu dagaalna dhex maray. Qadiyadda Soomaaliland in dib loola soo noqdana runtii dagaal una dhex maray. Marka doodaasi waa dood jaban, waa rag aanu isdilnay, waa rag dagaalna dhex maray, waa rag aanu runtii arrimaha siyaasadda ku kala aragti duwanahay. Annagoo ixtiraamna shacabka dalkaasi, laakiin aragtida siyaasiga halkaanu ka taagannahay bay muujinaysaa. Doodaasina waxaan leeyahay waa dood jaban. Arrimaha noocaasina in dadka loo garqaado oo la dhexdhexaadiyo oo lasoo dhex galo oo runtii qadiyadda la dhageysto halkay ka soo bilaabantay iyo halkay maanta marayso. Soddonkan sano ma hayno cid runtii kafaalo qaada go'aan noocaas oo masiiriya inay qaadan karaan, mana jiraan. Waanay runtii ina adayga ay ku wadaan hawshaasi jaanis baanu siinay 10 sano u dambeeyey ama 11 sano u dambeeyey wadahadal baanu kula jirnaa, laakiin wadahadalkaasi ma mari dhalin. Dooda kale odhanaysaa Soomaaliland iyo Soomaaliya waa isku hal dal, iyaduna runtii taariikhdaasi waa mid la dafirayo. Shalay Soomaaliland markay xurumada qaatay 35 waddan ayaa aqoonsaday. Constitution-ka ama dastuurka Afrika ee Midowga Afrika u yaala waxa uu leeyahay wadanno kama ugu karo waddan kale, laakiin Soomaaliland iyo Soomaaliya laba waddan bay ahaayeen. Afrikana dastuurkeeda waxa ku yaala in Afrika aqoonsan tahay xuduudihii gumeysiga ka horreeyay. Soomaaliland xuduudeeda la yaqaanaa, dal gaar ay ahayd 35 waddan baa aqoonsaday. Qaladkii aanu shalay galnayna ma rabno in maanta ku noqono. Marka Midowga Afrika iyo qaramada midoobay iyo dalalka adduunkuba waxaan ugu baaqanaa inay aqoonsadaan oo runtii waxa weeye garowsadaan oo ay ka garaabaan garta ay Soomaaliland leedahay. Laba miduma noqon doontaa in dowladaha kale ka soo horreeyaan oo Soomaaliland ay xaqa u leedahay dunida iyo qaramada midoobay ka mid noqoto inaynu helo, iyo inay nimanka dagaal labaad oo siyaasadeed oo arrinta Soomaaliland khuseeya inuu dhexmari doono aanu sidan saadaalinayo. Dadka reer Soomaaliland in arrinta u diyaar garoobaan waa jecelahay. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdikariin waxa uu ka digay dhaawaca dimuqraadiyadda Soomaaliland gaadhsiin karto caburinta iyo xorriyadda hadalka oo la laalo. Shalay waxaynu Soomaaliya kaga nimadnay dulmi ay dadka reer Soomaaliland u geysteen, dhibtii loo geystay. Ma doonano shacabkaygu dhibtii shalay loo geystay inay ku noqdaan. Runtii haldoorkii iyo wiilashii shalay aan ku weynay dagaalka inaan baritoola ku weyno. Ma doonano dadkayga in la caburiyo
oo shanta galabnimo iyo lixda galabnimo loo qabto inay suuqyada ka xaroodaan oo ay bandho tahay. Waxaan doonaynaa inay dadkaygu si xor ah u ganacsadaan, waxaan doonaynaa dadkaygu inay xurnimo ku noolaadaan, waxaan doonaynaa dadkaygu inay sharaf ku noolaadaan. Sidaas si la mid ah dhexdeenna inaanu ogolaanin ama qof Soomaaliya ama qof Soomaalilandira ama qof ajaanib inaan dhexdeenna lagu dulmiin. Dulmigu ma waaro, laakiin Ilaahay baa caadile. Waxaan ugu baaqanaa cid kasta oo waxa weeye mansab awoodeed oo dowladnimo haysa inay ka cadaalad samayso shacabka reer Soomaaliland dhexdiisa loo cadaalad sameeyo. Meel wanaagsan baynu marannaa, wax badanna way noo qabsame. Wixii naga qabyaa haddii ay noqoto waxa weeye wixii inaga dhexdeenna aynu haysano ee khayraada intii tamarina dhigtay waxaynu ku meel gaari karnaa oonu halkaa kaga sii socon karnaa inaynu cadaalada dhexdeenna helno. Dulmiga dhexdeenna inaan waxa weeye in laga dhiidhiyo waa arrimaha Soomaaliland ku iibsamaysa hore uga sii soconayso. Waxaanu u baahannahay inaynu wadajirkeenna ka shaqayno, inaynu isqancino, inaynu isku ixtiraano kala duwanaanshaha fikirka siyaasiga oo la ilaaliyo xorriyadda hadalka, inaynu ilaashanno dowladnimadeenna, inaynu shacabku maalinta markaa dib masiirkooda loogu soo celiyo ay go-aankooda xaq u leeyihiin. Maalin bana ciddii ula timaada barnaamij saxa oo ay ku qancaan ay go-aankooda maadaama uu nooshooda taabanayo go-aanka masiirigii ay ku go-aan qaataan. ugu dambeyn xildhibaane Cabdikariin Maxamed Muxamed waxa uu fariimay isbarka u diray dhalinyarada Soomaaliland iyo sidoo kale shacabweynaha Soomaaliland ee ku kala nool dalalka dibaddiisa iyo sidoo kale gudihiisaba. Runtii dhalinyarada reer Soomaaliland waqtiyada qaarkood lagu beer la xawsado Soomaalimiin la midoobanaa. Waxaan leenahay runtii maanta halkaynu taagannahay iyo doonisteennii aada iyo aada bay rajadeenna u wanaagsan tahay. Maalinba maalinta ka dambeysa garowshiin helena dhalinyarada iyo dadka hadiyo sheer ruqanka taaga arrintan waxaan leenahay yaynaan noqonin ninka reer u dhaanshee dhexda awrku kaga jabay dadku dhowrayeenow. Waxaan u baahnay inaynu himilada iyo hanka aynu ka meel gaadhno oo ujeedadeenu ka lahayn insha allah aynu haddii ilaahay raado ugu samirno. Marka arrimo noocan iyo ishiyo noocan ay yimaadaan ee dadka reer Soomaaliland dareenkooda cabbiraan ee shalay ay arkiseen ciidamada qaranka iyo ciidamada ammaanka sugayay dareenka ay shacabka kaga qaadanayeen, runtii waxa weeye banaanbaxaasi oo shacabkoodii kumanaan qof ay hortaagan yihiin shan askari oo keliya waxay muujinaysaa dareenka dadkan iyo dadka ciidanka ama ciidamadu si ay u wada shaqeynayaan ee qadiyadan uga go-an tahay. Arrinta noocaasna waxaan u baahanahay inaynu miidiyaha ama warbaahinta caalamiga ka iibgeyno, adduunku bixino qadiyadeena runtii si dadka badan ay u gaadho. Dadka qurbajoogaana waxaan u soo jeedinayaa iyagana inay luuqado kala duwan taariikhda Soomaaliland oo kooban iyo marxaladihii aynu soo marnay iyo waxa weeye dhacdada maalinta socota ee arrimaha noocan oo kale ah luuqado kala duwan lagu gudbiyo ayay iyadana ay ku iibsamaysaa. Ibraahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.